madaxweynaha dowladda soomaaliya xasan sheekh maxamuud ahna taliyaha guud ee ciidamada qarabka sida ee soomaaliya ayaa guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo uu yeeshay golaha amniga qaranka dowladda soomaaliya taas oo ay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka tan ammaan iyo hubkii dhowaan gacanta u galay shacabka cabuud waaq kulanka ayaa qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ahaa dhacdadii hubka sharci darrada ahaa ee sida dhuumaaleysiga ah lagu soo geliyey deegaano ka tirsan dowlad goboleedka galmudug intii uu socdaysa shirka waxaa warbixinno looga dhageystay sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay villa soomaaliya hay-adaha amniga iyo sidoo kale la taliyaha amniga qaranka oo soo bandhigay dhacdadan iyadoo dhinaca kale golaha ay ku heshiiyeen qodobo la xidhiira arrimaha xakameynta hubka sida uu warbaahinta la wadaagay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda soomaaliya daauud aw ahna taliyaha guud a ciidamada qalabka sida mudane xasan sheekh maxamuud ayaa guddoomiyey kulanaan caadi ahayn oo uu yeeshay golaha amniga qaranka maanta ay taarikhdu tahay edjulaay sanadka aada uaakkulanka ayaa qodobadii looga hadlay waxaa ka mid a dhacdadii hubka sharci darada ahaa ee sida dhowmaalaysiga ah lagu soo geliyay degaano kamid a dowlad goboleedka galmudug intii uu socday shirka waxaa warbixino laga dhagaystay hay-adaha amniga iyo lataliyaha amniga qaranka oo ku aadan dhacdadan aiyadoo guluhu uu isku raacay go-aamadan soo socda o golahu wuxuu adkeeyey in waaxda kormeerka hubka iyo rasaasta cmd ee xafiiska amniga qaranka oo horey ugu soo baxday dikreetada madaxweyne qo ay sii waddo isla markaasna ay xoojiso korjoogtaynta iola socodka maaraynta hubka iyo rasaasta abo wasaaradda amniga gudaha waxaa la faray in ay soo gudbiso warbixin faah-faahsan iyo talooyin ku aadan dhacdada hubka sharci darada ah ee dhuumaalaysiga lagu soo geliya dalka lagulana xisaabtamo cidda ka dambaysa isla markaana laga hortago dhacdooyin noocan ah inay dhacaan mustaqbalka seddex goluhu wuxuu isku raacay dhammaystirka siyaasadda qaran ee iibka hubka deg degna loo horgeeyo golaha wasiiradda afar goluhu wuxuu isku raacay mamnuucida iibinta iyo ka ganacsiga hubka han wasaaradda عدالة ده هي ده فلنت شرعي جا وحلقوا أتكي إنسي دك دجا محكمة يقولوا طلع هوسن شرعي الرضع ماذا الدكتور حسن شيخ محمود عياد أتكي مهمة ده وين اللي ده هاي إنسي هذا جلوه شروع ده حكمين هي رصاصتة وحنا أتكي إنجوش اللي جاري قادس ده أي أساس أتهاي الجلين تسياسة الدولة ده أي حكمين تهوبك كل إن كانوا حكسو قبلي حكومة كي حمزة عبد رئيس الوزراء كوجينكا، مدني صالح حمد جامع، وزير كعدالة دي الدستور مدني حسن علي محمود وزير كأريمة جودها علي يوسف علي، وزير كقناشنة ك، عبد القادر محمد نور، وزير كأريمة ديفدة أحمد معلم فيقي وزير ماليدا ده بيه إيمان إيجه، وزير الدولة أمن جودها محمد علي حجاه، طليعة أيضا كحول جدول إبراهيم شيخ مهدين، أقسامها هي نبض سجدة سردون كقرن عبد الله محمد علي سنبلوشي تليها أيضا كبوليس كصوماليات ماليت سريجو تسلب أحمد فرن تليها أيضا كأسلوبته محمد عبد الرحمن وتليها أمير قرنك حسين معلن يا جاسم هم ما الجمهورية الفدرالية الصومالية عبد الحكيم محمد يوسف عبد القادر محمد سيبيا مقدشو